madaxweyne saciid cabdulaahi deni oo samaynaya arrin layaab leh kaas uu sii xoojin kara dagaalka kala dhexeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud khasaaraha ka dhashay werarrada ismiidaamin ee ka dhacay jalalaqsi oo arrin lagayaab leh laga soo tuminayo iyo ciidamada dawladda oo al-shabaab markan kala wareegay deegaanno ay al-shabaab muddo dheer ka arriminayeen akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaad warkeenna ku daawo doontaan daawadow haddii ay tahay marka kugu horraysa booqashaada halkan fadan laagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibbadaada beejkan falwiyallaa ku riix sina gudbi muuqaalkan si uuu gaara saaxiibbo wanaagsan sidaad oo kale mahadsanid u waren warkanna aynu ku bilawna wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxyo ismiidaamin ahaa oo ka dhacay jalalaqsi warar dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan kuwaasi oo geystay hasaare isugu jira dhimashadii dhaawac o soo gaaray askar ciidan iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa kadhacyey qaraxyadan oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaana gaadiidkii ugu horeeyey uu ku qarxay barkontrol oo ku taala meel udhow buundada jalalaqsi halka midka kalena uu ku qarxay banaanka degmada ugu yaraan sideed qof ayaa ku geeriyootay qaraxii kadhacay magaalada jalalaqsi halka inka badan tobankalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo durbadiiba loola cararay xarumaha caafimaad sidoo kalena waxaa jira burbur xoogle oo soo gaaray dhismayaal uu qaraxu saameeyey ilaai hadda ma jirto waxwarow ka soo baxay maamulka gobolka hiiraan oo ay uga hadlayaan qaraxyadii khasaaraha geystay ee ka dhacay jalalaqsi al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadani oo ahaa kuwo xoogan oo jugtooda inta badan laga maqlay guud ahaan magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow sagaal iyo tobankii oktoobar ee sannadii tagay ee labaatan labaatan iyo labo ayay ahayd markii weerar qaraxyo ku bilowday ay al-shabaab ku qaadeen degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan qaraxyadaasi waxaa ku geeriyooday dad uu ka mid yahaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi maxamed nuur cagajoof dabaashe dhanka kale master deni oo markan samaynaya arin la yaab le islamarkaana sii xoojin karta dagaalka kala dhexeeya madaxweyne xasen sheekh maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulahi deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lr ebir ebirabo ee aarooakjanweri yodkuna saabsan <mimitation> magacaabid gudiga diyaarinta wadaxaajoodka arimaha federaaleynta dalka wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha saciid cabdulahi deni ee magaalada garowe ayaa lagu magacaabay diyaarinta wadaxaajoodka kuwaasi oo ka kooban sedeiyo toban xubnood waxaana gudoomiyo looga dhigay cabdulcasiis cabdulaahi cismaan sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulahi deni ayaa magacaabay guddi kale oo quburo ah oo iyagana ka kooban sagaal xubnood maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne saciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland uu ku dhawaaqay inay doonayaan inay u dhaqmaan sida dowlad madax bannaan oo kale islamar ahaantaasina ay gaari karaan go'aamo dhowr ah iyaga oo ka madax bannaan dowladda federaalk soomaaliya taas uu caro ku abuurtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud markan tallaabadan labaad ee uu qaaday madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa waxa ay sii xoojin karta ay leeyihiin qhuburda ka faalooda arimaha amniga soomaaliya in ay markaasi sii kala fogeyn karto labada madaxweyne ee buntsiland iyo soomaaliya geesta kale al-shabaab oo deegaano dhowro howlgallo adag lagala wareegay wararka ka imaanaya gobolka mudug ee soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay gelinkii hore ee saaka tulada ceel huur oo qiyaasii konton kilomitr u jirta degmada xarardheere ee gobolka mudug ay kala wareegeen al-shabaab ciidankan qabsaday ceel huur ayaa ku yimid wadada xebeedka ka timaada degmada hobyo tagtana degmada xarardheere ma jirto waxaa iska horay maad ah oo lasoo wariyey iyada oo kooxdii horay gacanta ugu heysay ceel huur ee al-shabaab ay isaga baxeen tuulada sida ay b b c da u sheegeen ila wareedyo ku dhowdhow wasaaradda amniga ee maamul goboleedka galmudug ciidamada dowladda ayaa sidoo kale dhowr jiho oo kale uga sii dhawaanaya magaalada xebeedka ee xarar dheere oo kooxda al-shabaab ay maamulaysay tan iyo sannadii labakun iyo tobankii waxayna saldhig u ahayd kooxdan oo muddo markaasi halkaasi ku fadhiday islamarkaana weeraro badan halkaa kasoo abaabulaysay gunaanadka warkeenna kenya oo markan dhabarka ka tooganaysa dowladda federaalka soomaaliya iyada oo la sheegayo in ay kenya safaarad ka furayso magaalada hargeysa ee somalilan wasiirka arimaha dibadda iyo weliba qurbo joogta ee dalka kenya doctor alifred muwe ayaa sheegay dalkiisu inuu qorsheynayn inuu safaarad ka furo somalilan waxaan rabnaa inaan cadayno in kenya aysan qorshaha ugu jirin inay safaarad ka samaysato hargeysa sida lagu sheegay baraha bulshada qaarkood iyo kuwa sida kaldan u sheegayaba ayuu yiri doctor alifer mue waxa uu intaa raaciyey kenya inay safaarad ku leedahay magaalada muqdisho siyaasadda saxda ee kenyana ay tahay inay ilaaliso xiriirka walaalnimo ee labada dal hadalka muwai ayaa soo yeray isaga oo beegmaya xili la baahiyey warar sheegaya in kenya safaarad rasmi ah ay ka fureyso magaalooyin ay ka mid tahay hargeysa amar madaxweyne oo sagaalkii bishan janweri ka soo baxay madaxweynaha kenya william rutu ayaa lagu sheegay in kenya ay safaarad iyo qunsuliyado ka fureyso lix waddan taasi oo qayb ka ah isku day lagu ballaarinayo xiriirka howlgallada diblomaasiyadeed ee kenya ay la leedahay caalamka intiisa kale amarkan oo uu tirkiisu yahay exqustiv order noon of ayaa lagu sheegay safaarado ama qunsuliyo in dalka kenya ka fureyso magaalooyinka d jibouti ben aruusha koma iyo jakarta iyo hargeysa saaxiibada qiymiga badan halka ayaan ku soo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga nativ somali t v warkaanigo aa jamuuni ayaa akrinayey taniyo warkaan kiisixigenuola kulanta nabadgelyo